waxa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yiri gobolka Hiiraan qaasatan magaalada Beledweyne laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darro ka jirta waxba laguma dooran karo waa wax qofkii damiir leh ka xishoodo waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyadu hadday garanayaan waxaan leenahay Beledweyne waa nabad waxa Soomaaliya tahay uu yahay weliba waa u roon yahayno meesha xabaalo wadareed ka jira gobollada qaar waxa ay la tahay waxaa laga hadlay abni maaha waxaa laga hadlay wax kale maaha waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadkii reer Hiiraan si cad inaan ugu qeexo warbal ilaahay baan idinku dhaariyee dadka yiri saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaah Beledweyne ma istaahishee macnaheedu nabad maaha erega waa loo dhigayaa laakiin waa ma istaahisho waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxaa lagu la hadlay ee nimankaasi ku hadleen dokumentiga halkan ku jira xali xilli dambe la ii soo tuuray ayagii oo duuban oo hadlayana waa idin soo tuuraynaa facebookyada la soo dhigayaa in la yiraahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadkii reer Hiiraan oo maxay tahay ma istaahilaan waxaa la idin kala dirirayaa sharafka waxaa la idin kala dirirayaa horumarka waxaa la idin kala dirirayaa dhaqaalaha waxaa la idin kala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan in laydiin soo maxlala la rabaa sharafka iyo magacana waa la idin kala dagaalamayaa intaa reer Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima aad inay u fahmaan intaa waxaa lagala dagaalamayo ninka isagoo baaga muuda saaka idiin diidan inaad sharaf ku noolaataan oo ilmada reer haddaad doortaan muxuu ku samayn doonaa uu madax noqdo ma la isweydii way cadda wuxuu ku samaynayaa aad ayuu cadda wuxuu ku samaynayaa intaan waan ka ogahana nin aanan soo wada shaqayn nimanka hebelkaa dhahayee meesha taagtaagnaa xasan sheekaa ka jira nin kale aanan soo wada shaqayn ma jiro adeer waxaan idin leenahay dowladnimana waa idiin ka horreynay haddii allah idimana waa idinka dabaynaynaa nin kastoo adinka idin ka mid uhu xilligau tariinka soo raacay waa garanaynaa xilligu ka dhacana waan ogahayno waxaan idin leenahay oon ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa oon dowladda soomaaliya u sheegaynaa oon beesha caalamka u sheegaynaa Hiiraan waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliya gobollada ugu abniga roon ayay ku jirtaa waxaan markhaati u qabsanaynaa mujtamaca soomaaliyeeda ganacsiga ah ee shilkulaare wareega ee ka ganacsada halkan waxaan markhaati u qabsanaynaa hay-adaha samafalka jooga waxaan markhaati u qabsanaynaa xaruntii gobollada madaxweynaha UN-ta ayaa joogta ayagana weydiinayna adeer haddii si abnaha UN ma deganaan lahay waa maya war reer Hiiraanow waxaan rabaa saaka inaad si fiican u dhageysataan kana jawaabtaan
waxa la idin mooday inaad ka jawaabtaan oo sidee uga jawaabisaan haddana jawaabtu ku haboonad ka bixinaysaan mustaqbalkana jawaabtu ku haboonad ka bixinaysaan oo ninka maanta asagoo baagan muuqda sidaa u hadlay adeer haddaad midada u daabtaan soo idin gelin mayo cid kale ma gelinaya adigu idin gelinaya waxaa kaloo ceeb ku tahay sida guddoomiyaha degmada u sheegay halkan waxaa jooga ciidamo soomaaliyeed waxaa degan hiiraan qaybta 72aad beledweyne waxaa jooga guuto ka mid a oo guutada shanaad la yidhaah birjeex shanaad birjeexa wehelaysa weligood maalin maalmaha ka mid a sooma guuldaraysan maalintii la dhisay adunta ka dhacaysa waxaa jooga ciidan kaloo federaal oo la yidhaah hay-adda nisa oo federaalka hoostaga nabad sugudda waxaa jooga ciidan boliisa oo federaal iyo state ba isugu jira waxaa jooga ciidamada amisom oo frontline state labada waddan ee jabuuti iyo ethiopia markaati mayga tiin ciidamada aflagaad inay aflagaadeeyeen nimankaasi micnaheedu ay tahay intaasiba waa fashilmeen wa amisomna waa fashishay ciidamada soomaaliyana waa fashilmeen erega micnihii nuxurkiisu kaas waay walaadeer idima garanayaan qiimahaad ku fadhisaan iyo waxa aad tihiin midna ma garanayaa nin ciidan yaqaanaana kuma jire annagaa idin garanayne ciidamada waxaa alqaata raalli ahaada annagaa idin dhahayne waxaan rabaa inaan warkayga ku soo xiro waxaa la yidhi duqayn aadan ku dhiman maahmaah baa jirtaa inta badan ciidamada isticmaala duqayn aadan ku dhiman waa jabka cadowgaagaa leer duqayn aadan ku dhiman oo aan dhibaato ku gaarsiin waa jabka cadowgaaga waxaan u jeedaa duqaynta waxaan ka wadaa gantaalka nimankaasi soo tuureen hadday haystaan tommy hook hadday haystaana dadkan waa ku ridi lahaayeeno barkee fiiri qofka sharafka kaala dagaalamay oo nolosha kaala dagaalamay oo kaala dagaalamay arrinta masiiriga ee mustaqbalka siyaasadeed ee dadkaanu lahaayeen mataladoodii dadka ka dagaalamay ee yidhi duur ha la geeyo meeshii joogaan lama geyi karee waxay ila tahay sharafna idiima ogola horumar siyaasadeedna idiima ogola mid dhaqaalena idiima ogola qofka daadeer wax kaloo dhan waa la noolaan karaa sharaflaan yaa noolaan kara war qofkii sharaf idiin diiday sharaf qofkii idiin diiday oo maslaxadiinna inaad ka tashataan idiin diiday oo nima taqaanaan inaad u dhiibataan idiin diiday reer hiiraana waxa iska dhahaya assignmentigaas waxaan u dirayaa reer hiiraan inay ka jawaabaan arrintaas nimanka odayaasha waxaan leenaa adeer arrinta idinka soo yeertay oo diblomaasiyaddu ka maqan tahay oo aan ahayn arrin dadkaanu istaahilo abologes ka bixiya raalligelin ka dhiiba haddaad ka dhiibi weydaan intiinaba aanu nimana la soo shaqayn ma jiro nin walba sidan u aqaanaan uga sheekay doonaa haddii alla idi waxaa ku jira nimankaas maalin maalmaha ka mid a oo aan filayo inay ahayd 2011 iyo teenki bil aakhirka waxaad ma xasuusto ayaa abaar adagaa dhacday waxaa markaa prime minister ahaa ninka hadda dalka madaxweynaha ka ah maxaa cabdullaahi farmaajo ayaa maalintaa prime minister ahaa waxaa laygu yidhi meel duurkan oo abaaru ka jirtay ayaa laba qof ku dhimatay oonay u dhimatay laba caruuri
وحيث صور عنا صباحي رجل كجرنا يو عبد الرحمن عبد الوارد ونقول يا هاد جيركم مغل يا نكل إلى هذا شعب الله ونعرفته وول أنتي نكل إلى هذا محمود محمد مالن متبيش هاي كمدينة الصور عن لكن هذا لقكر إلى يا يوم هذا إلهي نبت قليه و يعني ماشي مركي كهالليان فكفكنا ايان يقولني من حفيزك ومركا وسيره وسيرك وحبرشدوا وحانو الشيقني بربليم كيجري إن لابا قف او صومالي وولي بعروريه حرادو بنتين وحان مرقاتي وقبسنا ايان جا قالي عبد الرحمن عبد الوارد متبيش نيكي كالاول انتين وحن لقيري دكتور أول بوادي من يعني سياسة دانو كيشين والله بقف أو سبي أو عرورة أو حراد ولا مت وحاسوان قرينيني وراح كسي درنا ونوقنا وأفكارنا كدورينا هدينا نلقو كلفو نوحاس كلواشيك دونا هدي الله سياسة أن كنشنو ده كان أول بوادي مثلين لا بقى عفور وحراد ودمتوا وحان ربا وحان توتاوسن وحان تقي شركي جرى وفيستو عن كغيب قلانية بودك فدراليسي بقى كمدها نيكي بلوتي سو ساري ديغريتو بلوتينو فشار كو سو بخداي اوودينا واي رود مامكن كو سو درو 19 غوبل كو سو قورو اوودي واي اساك هيران كادلو ينو اسغانا سيهايا شبلد دخه سره يي بلدوينو هيره لبدا غوبل اني تاي اسغا سيهاي لبات دور يو 19 ديغمن كو سو دري مركان غرو اسوغو تغنانا إنه كباق صدي وودي واي إنه يراه ذو فهلو قرر رود مام كسقالي يتمن قولين قبلو ديهين وعيك لنا واشيقا يا يغانا لقا آل المير ولي يا أمك الله الدون كنت تكون أولا دين ودن هبل على العقب حيا واد مغشينة يا أمك الله تاكلوا لها ودن هبل قديقا يا أمك الله أدر بدي سومالي آوي يا دباتيجي يوتيوب كهلا بارو أنا جو دبات دروف تمر كبارلا مك سومالي كسرنا اتكسر هاي جرانيش تو تايمز أيام كسر جيسن وأدر سو المي عرورة أنا لقي يبصر مي مانيتا إلا هذا كي اللي يبصدي واحد نح كلو اللي يبني معين وحن سعد وشيغينا هدان رالي قليل لغا بحن وحن لأ أمد صوماليا تكال لغا قادو إنا نكورو شيغي دون هل لغا بحي رالي قليل وحن جفك اللوغي استيداد كغيري دان إيا الدلمي اللوغي استي رالي قليل هل لغا بحي أنو هذا الكي قلن تاسا ينكسو كوبيا وحن مر لباد فرين ودريا داد كغيري دان ما أنت وراحت كتا شكرتانا لدي يا لدي الموجي هداد مودين إن عيارتو أي كفتن تاي وحان دلالي أي كفتن ماها مسلم نمني كان كور لغي المؤمن نمك قارا قال محاستا كله كوري يؤد مقصتا داما والإلهي دن غلغاني دي كور داري نكات شرى دورتين أما مسؤول دينها ومان تباقى مودا او ادیکو باغمو اسگو باغمو دا ادی قوریلا اینا سعاتان و نولاتان و شاری سوال عرتان ادی قوریلا بهیت هدال مدت و ضابطان حقیلا ادی دونا سؤال هزی خیلی را شوی دیانه و کاتنه